هذه المولات الكبرى في صومالي مدير محمد عبد الله الفرماجي وهي تكون كان فرق من الجريده الصوماليه تحت اليمين ومجالوليكا فرنسا يسكن الى طرف كان اليوم sarta uler en magaalada Brussels halkaan oo madaxweynuhu ku sameeyay casho dhamaan ergadii ka soo qayb gashay shirka kan insha Allah madaxweynuhu mar dhow noo imaanaya dadka magaalada ayaa waxay ku heesayaan madaxweyne farmaajo soo dhawow waa dadbeedde soo dhawow farmaajo la daadihi ay leeyihiin adiga maxay kula tahay nabad iyo nolol shirkii maanta soconayay magaalada Belgium waxa ay dowladaha reer Yurub isku raaceen dhammaantood inay dowladdani hiigsanayso oo hoggaanku u wado jihada suuban wasiirka arrimaha dibadda dalka Sweden oo ah wasiiradii gogosha fiirsay ayaa tiri waxaan goorinaynaa dowladda federaalka hiigsiga ay wado annagana waajib ayaana saaran hiigsigaas inaan ku garab istaagno waana taageerinaa insha allah shirka qaytisii dambe waa berito madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa soo gulaarin doona madaxweynuhu wuxuu galabta harakan meeshaas dheer ya casho loogu sameeyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay magaalada waa magaalo dheer haddaan wax yar aan idinka siiyo magaalada ama waddanka Belgium waxaa ku nool 11 milyan waxaa looga hadlaa luqadda Holandeska, luqadda Faransiiska iyo luqadda Jarmalka waxaa degan dad kala diimo ah, kala kalara ah, kala noocyo ah laakiin dhammaantood waxay ku wada naashoonayaan nabad maxaynu ka baran karnaa waxaan uga dayan karnaa innagoo Soomaali ah oo hal diin haysan leh oo hal kalar leh war ka tag ya nabadda ay niman kaana garteen walaalayaal ma garan kartaan halkaa nagala socotaan weliba waa barta Soomaali kayba halkaa u jeeda wasiirka hore sarada gashani sidan kala ya waxaan u jeedaa nanko ahay dowladda Thank you.
magaalada Brussels ayaa si toos ah inoo kala socotaan halkan. Waxaa casharaf lagu sameeyay Soomaalida ka soo qayb gashay shirka ka furmay maanta magaalada Brussels ee dalka Belgium-ka. Dhalinyaro fara badan ayaa ka soo qayb galay. Dhammaan way isugu yihiin madaxda maamul goboleedka dalka Soomaaliya. You guys are live on Facebook. How what's your thoughts today? Are you the man in the house? Rajo Rajo Inshallah. Nalal in Nabat. Nalal in Nabat. Very brief, welcome back. Mahamija Dao Sirti Arima Dyota. Halka Chova. Young Kaloi Dingya. Mahamija Dao Sirti Arima Dyota. Young Kaloi Dingya. mar kale ayaan waxaanu sugaynaa inaanu fursad u helno madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. Asalaamu calaykum warasi warama nimayow sidaa sidii runtii gudidiila ayna ka muuqata soomaaliya soomaaliya ayna ka muuqata maxaa isbedel maxaa soo koranay wax badan baa soo korday wax badan baa isbedel dareenkiinu maxadda aanu daawanaynaa waxaanu daawanaynaa dadka laga celin jiray oo la yidhi sida barta systemka maasha allah yaa systemka in qofka meeshiisa loogu tago lagu soo saaro isagu ku yimaado aad iyo aad farxadda inoo teelaan maaragno iyagoo halka warudhegaya mas-uuliyiintii dareenkana waa faraxsannahay madaxda qaranka soo dhoweynaynaa madaxda qaranka ayaa soo dhoweynaynaa haddii hadlaya madax qaran iyo mid maamulba intaba insha allah waxaan leenahay guul ayaad i rajaynaynkuna magaaladeeda runtii waa magaalo si gobonimaabay noo soo dhoweeyeen warbar kaale waxaa bitaani ma jiran oran juuski ma dhammaan ma shaqaynaya waa dilsan yaale annagaa ka quusanay walaalayaal kafee ma jiro annagaa ka quusanay odayaashu kafee bay rabaan
مالا لا نير بكيما اهلا وسهلا halkaan isugu wada yimaadeen dadkii aad ay isugu wajiyeen farxoon yihiin waa isku wada faraxsan yihiin wax colaad ka dhex muuqata ma leh maasha Allah wax diifad ka dhex muuqata ma leh dadka dhan nabad ilaa dadkii nabadaan ku dhaa dadkii sida la isugu reereeyay ma maray Soomaaliya isnaab iyo asnaab wax la yiraahdo waa ben adaa qabyaaladii qashri qurna jir wax la yiraahdo waa ben aad iyo aad loogu faraxsan yahay aad iyo aad baad mahadsantahay aad maqlaysiin qor iyo xanaad aad leedii runta la idiin sheeg ahay ma miin yahay idiin kiya marka dowladayaal haddii wax la idiin sheegi jiray la idiin sheegi halka aad weli naga socotaan waa barta Somali Cable ay ku leedahay Facebook marka runtii waxa meeshan ka dhacay wax ka duwan shirarkii aan la lagu qaban jiray Soomaali Isjacal wadamada dariska ay ka wada yimid inay madaxweynaha arkaan magaalada hoos hadaad u degatid halka hadaad fiirsid iyo laamiyada magaalada waxaa ka yeeraysa madaxweyne farmaajo soo dhowood calamadii soomaalida baabuurta halkaas soconaysa u jeedaan qaarkood ayaa waxaa ka lalmanaya sida aad arki kartaanba calankii buluugaha soomaaliyeed magaalada dhan ba waxay ku haysaa madaxweyne farmaajo ku soo dhowood Brussels ra'yi leeyahay telako waxaa la arkay iyo wax la maqlay iyo wax laga sheekeyn kara ma aha si kale kuma kartide daahir calasow ayaa shirka ka soo qayb galay olaha dowladda soo dhoweynaya ilaahay amal محمد عبد داعد واه غاسمها بيت ورباهيتا مجالة الرملة والعبد السبب الآن والتعال هاي درانك هاي أنا مستع أبو كرن أنا مفرحسا معي أنا تصل خيب قلنو سيانا أبو خيب قلنو تبينتا عشادا مدحوين محمد عبد الله فرماجي وسميي صومالي لك صوت خيب قشي سودوينتي سيجي بشير كمانتا بدك عشي عنجل إنه عنا أبو كروا عرقتي يه أوكي أيه أيه أديك تولك لكتب دوامليا بتمرأك سكاك خبطتي أيه أوكي